قصدا وقصة عجيبة ووحبذنا إنه كفائدنا إن شاء الله. نبا وحود معين وجرسده هواني آدي آد قرح بدن لكن همينكو أروصي نيداسي وأور رمامي ويدي وحكى لا أصاب حي محوس مين إنك أمرك قصدا وحكم يتاعي قصوين كهراء دعي وحقيقةه نين مجيء سلي هذا أنس أي وحود معين وجرسده هواني آدي آد قرح بدن وأركت ذا يندها سوتشي ذا نيسة فعلها هو جرسده هواني لكن مركو جرسده همين كل أقل قري wajiga uu ka faayiday wuxuu arkay mid sida uu ka filay aan ahayn waayo wayii hore uma badnay haweeneyda intaan la guursan in la fiiriyo habeenkii markuu la aqal galay wuxuu arkay haweeney madaw oo fool xun inay tahay sida asaga uu markaa maleeynaayo ama aragtidiisu ay tahay kadibna waa ka hijrooday xitaa firaashka uga tagay habeenkii arooska arintaas oo gabadhii ku keentay xanuun aad iyo aad u daran iyo niyad jab inuu ninkii haweeneyda ka hijroodo ka tagay ayuu joogteeyay haweeneyda markaa arintaa dareentay ayay damacday inay waaniso markaas waxay ku tiri waxa laga yaabaa khayrku inuu ku dhex jiro waxaad waad maleeynaysid inuu shar yahay markii hadalkaas tiri xoogaa niyadiisa soo dhawaatay oo uu soo dabcay haminkaas ayuu u tagay xiriirkoodana xoogaa ayuu soo dabcay oo fiicnaaday laakiin qalbigiisa dareemihii hore kama uusan fuuqin oo inuu raalli ku ahayn ayuu qalbigiisa dareensiinayay qaabkay haweeneydaas tahay mar labaad ayuu dib ugu noqday inuu ka hijroodo laakiin markaasi 20 sano ayay qaadatay 20 sano ku hijrooday laakiin ma uu soo ogeyn haweenkii kulmeen inay uur qaaday 20 sano kadib ayuu soo noqday 20 sano meeluu ku dambeeyey iyo xaaladu ku sugnaa lama ogeyn magaaladii uu ku soo noqday ee reerkiisu uga tagay intuusan gurigii tegin ayuu masaajidkii magaalada ku leexday su salaad ugu tukado markuu masaajidka galo wuxuu arkay nin dadka darsi u akhrinaya oo cashar u dhigaya kadib uu dhagta u raariciyey siduu darsiga u bixinayay cilmigiisa ayaa cajabiyey magiciisu weydiiyey waa hebel baa la yiri waa imaam hebel markaasuu yiri yaa dhalay waa inaa yihii markaasi waxay dhaheen nin xaaskiisa ka hijrooday 20 sano ka hor ayaa dhalay oo magiciisa la yiraahdo anas wuu isgartay marka intuu u dhowaado wuxuu yiri gurigaadaan ku raaciya laakiin markaynu guriga albaabkiisa gaarno anigu albaabkan kaaga haraya ee hooyada waxaa ku tiraada albaabka guriga waxaa taagan nin ku haya khayrka waxaa laga yaabaa waxaad shar moodayso inuu ku dhex jiro haweeneydii sidii ayuu ku yiri hooya sidaas nin dhahaya iridka taagan haweeneyda waa soo degdegtay albaabkayna furtay waxay ku tiri ninkaad sheegaysay waa aabbaha 20 sano maqnaanshihiisii kadib ayuu soo noqday may soo oran waa iga hijrooda wuu inacay oo wiilkii cuqdada kumaysa beerin aabbihii bay soo dhaweysay kulankaasna wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u kulan halkaas inay ka wanaagsanaatay noloshoodii xaaska wanaagsanay wataasa ujeedka qisadan waa maxay waxaa laga yaabaa adigu waxaad shar moodaysid inuu khayrku yahayba ee quruxda ha ku dhisin muuqaalka oo keliya muhiimaddu waxa weeye qofkan dhuuxa iyo qiimaha uu ka kooban yahay imise haween quruxdii ka batay laakiin aan dadnimo lahayn quruxdu maahan aragtida iyo isha waxay arkayso waa qofka dadnimadiisu waxay tahay halkaasaa quruxda ku jirtaa.